28 أكتوبر سنة كي لبا كون شانية طبان دوهر او عرقو قمية هاي او عمل الروبيد او جيرو ايا وحا هودا ديگان كا اسمان دوهر دفسو تيري ديارات نو عير يرا اسمان دوهر وا ديگان او دو ديگما دا افقو يه او قبل كشابيرا دا هوسي او حمرو جرتا 30 كيلومتر diyaaradii waxa ay bilowday in deegaankii ugu wareegaleysato sida muslimiintu kacbada ugu wareegaan in ku dhaw 7 daqiiqo ay meereysanaysay ayay markii dambe ku dhacday duleedka deegaanka oo ahayd goob geedo iyo hawd badan leh deegaankani waxa gacanta ku haya kooxda shabaab markiiba maamulka gobolka ciidamada dawladda iyo kuwa amnisoomo iskaashanaya ayaa u jeheystay goobtii ay diyaaradu ku dhacday waxaase goorta daayay roob aad u culus oo suuro gelin waayay gurmadkii inay ku gaaraan halkii ay diyaaradu ku dhacday sargaal ka tirsan amnisoom ayaa sheegay in diyaaradaasi aysan iyagu lahayn oo aysan ku jirin kuwa diiwaan gashan dadka deegaanka ayaa dhankooda waxay sheegeen in diyaarada ay ku qorneyd laba xaraf oo midabkoodu madow yahay oo waaweyn oo kala ahaa UN waxana inta ay ku dareen dadkii deegaanka inay saarnaayeen qiyaastii 9 ilaa 11 qof oo ajaanib ah iyo noocyo kala duwan oo agabyo ah diyaarada waxaa la sheegay inay kasoo kacday Nairobi oo ay ku wajahneyd saldhigga Beledweyne oo Muqdisho u jira 90 km intaas kadib wax wara lagama maqlin diyaaradii wixii saarnaa UNK iyo AS intaba 11 February 2018 galab oo cirka caad saafi ka yahay ayaa diyaarad joog hoose ku socotay si maqiiqan uu soo gashay hawada deegaanka warmaxan oo hoostaga degmada Walaweyn ee shabeelada hoose daqiiqad kadib dhinaca kale ee deegaanka warmaxan ayay u dhaaftay iyada oo afka saartay xeradii hore ee kumaandooska Soomaaliya ee Kabaheeg halkaa oo ay ku dhacday markii dambe maamulka deegaanka iyo degmadu waxa ay sheegeen in diyaaradu ay siday xamuul midka oo culayskii xamuulka awgii ay u dhacday waxaase dadka deegaanku ay sheegeen iyo deegaanada kale inay diyaaradu ka soo kacday dhinaca xerada Beledweyne deegaanka ay ku dhacday diyaaradda iyo xerada oo ahayd xero burbursan oo dawladdii kacaanka ay deganeyd waxa haystay Al-Shabaab intaas kadib wax wara lagama maqlin diyaaraddii cidii saarneyd xamuulkii UNK iyo AS intaba 30 November 2013 goor ay cadceeddu guduudatay oo ay qorraxdu godka u dhawaatay ayaa hawl culus laga maqlay duleedka magaalada marka goorta ay dadku fiiriyeen dhinaca ay wax ka dhaceen waa uuro iyo holac hawada ku shareertay taasoo ahayd helikopter isku dayeysay inay ka kacdo hawdka ku beegan duleedka magaalada oo qaraxday UNK iyo hay'adaha kale ee dalka ka howlgala ayaa sheegay inaysan jirin wax diyaarada oo ay leeyihiin oo shil galay isla maalintaas dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay war saxaafadeed muxurkiisu ahaa ma jirto diyaarad shil gashay waxaase weydiimo laga keenay waxa helikopterkaas ee hawdka ka qabanaysay iyo waxa qaraxeeda sababay arrinkaas waxaa xiiso u sii yeelay ayaa ahaa in deegaankaasi Al-Shabaab goorta ay doonaan imaadaan kana tagaan xilliga ay doonaan intaas kadib wax wara lagama maqlin cidii ku waxyeelowday diyaaradii Al-Shabaab iyo UN intaba 10 January 2024 ee sanadkan goor casir dheer ah ayaa dadkii deegaanku waxay arkeen helikopter si caadi ah ugu soo degaysa duleedka deegaanka Xindheer ee gobolka Galgaduud oo ah deegaan ay Al-Shabaab haystaan sargaalka tirsan UNK ayaa sheegay in diyaaradaasi ay Beledweyne ka soo baxday oo ay wasiir ku socotay isla markaana si khalada ay ugu degtay deegaankaasi waxaana intaas uu ku daray inay saarnaayeen 8 qof oo 7 ay ajaanib yihiin oo isugu jiraan ciidan dhaqaatiir iyo injineero waxaana la sheegay in diyaarada ay saarnaayeen daawooyin loo waday ciidanka howlgalka ku jiray waxay dadku deegaanku sheegeen in diyaaradii wixii saarnaa iyo ajaanibtiiba ay Al-Shabaab gacanta ku dhigeen dhacdadaasi waxaa ka soo wareegatay muddo 2 bilood ku dhow warbaahinta ee isna wax ku saabsan arrintaas ma sheegin haddaba arrinka xiisaha iyo weydiimaha leh ayaa ah diyaaradaha drone-ska ee aan duuliyaha lahayn goorta ay Al-Shabaab qabtaan inay markiiba warbaahinta ku soo daabacaan aan dhowr ka mid ah tusaale u soo qaadano 3 December 2016 diyaarad aan duuliyaha lahayn ee drone-ska ayaa ku dhacday deegaanka Bariire ee shabeelada hoose waxaa qabtay ee soo deegaankaas gacanta ku haysay waxaana isla maalintiiba soo bandhigeen sawiradeeda iyo xogteeda 3 June 2018 ee iskacanta waxay ku dhigeen diyaarad ay ku sheegeen kuwa wax basaaso aan duuliyaha lahayn oo ku soo dhacday deegaanka Mubaarak ee shabeelada hoose isla galabtii ay qabteen waxay ku soo bandhigeen warbaahintooda
19 سبتمبر 2020 diyaaradan duuliyaha lahayn ee drone-ka ayaa ku soo dhacday xilli subaxa deegaan u dhaxeeya Walaweyn iyo Warmaxan waxana gacanta ku dhigay AS isla subaxii way soo bandhigeen sawiradeeda iyo xogteeda 13 سبتمبر 2020 duuleedka Baarsan Guuni ee gobolka Jubada Hoose waxa ku soo dhacday diyaarad aan duuliyaha lahayn waxa qabtay Al-Shabaab isla duhurkii ay ku soo dhacday waxay baahiyeen xogteeda iyo sawirkeeda hadaba arinta isweydiinta mudan ayaa ah diyaarad aan duuliyaha lahayn goorta ay Al-Shabaab qabtaan in markiiba ay warbaahinta ku soo daabacaan halka diyaaradda leh duuliye dad iyo agab intaba goorta ay qabtaan aysan warbaahintooda ku soo daabicin soo dhawaada sababtan ay isku dayday